ونكسك سرود برامج كان حقاد دوني ده إكسوك دبنه وربعين دب مسيدة عالم قدق الكستاء وربعين تنا وعكسوك دبنتنا فلقين كلا أوجارة يسد كده حلو صن مصر إيه إسرائيل مصر إيه أودا قاعدة يسدي ماشي وكسار الهايد شقق كوعدن موقف كده دقالك إيه غزة شن بلوت كدب بس مكدي رندور عن تلك كويا لو قوي كأفريقيا إيه عربات إنا أديك ستو كار كده إيه كده كمامل كيود دسلوس أفشرة حسوق فلسطين تا يدا مملكة يود ايكو علني سهنج بادايا دا ايكو اعدن مصر ان اي قابشو كود هانداد كفلسطين تا اي قزة اي معلومات كلا او ديار قروبة مصر ايو لغاق دي سيدي ماشا ايو كسار الهي شاكيك موقف كيدا كو اعدن دقالك قزة يدا دوفان تا دبايلا اي دقالك قزة او قلقل ايو حدود دي دا اي قزة اي اسرائيل مركي تدبات كان اي قاتي تلابوين تحانا oo qayb ka yihiin in lagu ramayo in ay dhisayso dhul ay gabaad ka dhigtaan falastiniinta haddii Israa'iil ay bilowday duqeymo military oo ay ku qaadayso Rafah. Mas'uuliyiinta Masar ayaa u dhaqaaqay maxkamadda caalamiga ee dambiyada si ay u xaqiijiyaan mowqifkooda ee diidmada talabooyinka military ee ballaadhan ee yood ay ka wado Gaza iyo barakicinta qasabka ah. Maalinta Axadii Masar ayaa u gudbisay qoraal la talina oo ay kaga codsanayso maxkamadda caalamiga ee cadaaladda in wax laga qabto habdhaqanka Israa'iil. kormeerayaashu waxay sheegeen in jawaabta qaahira ee la talinta ee maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay ka dhigan tahay talaabo wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo mowqifka diidmada talaabooyinka ballaadhan ee militariga yuhuudda ee Gaza iyo sidoo kale u barakicinta falastiniinta dhinaca Sinai iyo in la beeniyo. Waxa Israa'iiliinta qaarkood iyo warbaahinta Maraykanka ee marar badan ay sheegeen arrimaha la xidhiidha caqabadaha amniga ee Gaza Strip. Warbaahinta dowladda Masar ayaa diiradda saaray qoraallo si weyn diiradda loogu saaray iyagoo doonaya inay xoojiyaan fariimaha tooska ay ku jiraan mowqifka Masar ee diidmada habdhaqanka Yuhuudda. Qoraalka Masar waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo sharci darrada gumeysiga Israa'iil ee socday in ka badan 75 sano oo xadgudub ku ah mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee bini'aadamnimada, siyaasadaha ku darsiga ee dhulka falastiniinta, burburinta guryaha, caydhinta iyo masaafurinta barakicinta falastiniinta, iyo diidmada siyaasadaha cadaadiska ah ee midabtakoorka ah iyo dhaqamada kale ee sida badheerka ugu xadgudbaya mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Weerarka militariga Rafah ee Israa'iil wuxuu khatar ku yahay ammaanka ee Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamax Shukri ee markale ku celiyay degniintiisa weerar kasta oo militari oo ciidamada Yuhuudda ay ka fuliyaan magaalada Rafah, taasoo khatar toos ku ah ammaanka qaranka ee Masar siduu sheegay, wuxuuna ku booriyay in laga fogaado khatarta sii kordhinaysa khilaafka iyo cawaaqib maxkamadda ka dhalan karta. Shukri oo gaadhay fadhi ciwaan looga dhigay ujeeddada xasiloonida iyo nabadda bariga dhexe iyo caqabadaha shirka amniga ee Munich, wuxuu sheegay in barakicinta shacabka falastiniinta ha ahaato midka gudaha ama dibadda uu xadgudub ku yahay sharciga caalamiga iyo kan bini'aadamnimada. Wuxuuna ku celiyay wasiirka arrimaha dibadda Masar muhiimadda ay leedahay in jilayaasha caalamiga ay ku cadaadiyaan Israa'iil inay joojiso burburinteeda dhulka falastiniinta iyo isku dayada lagu barakicinayo dadka Gaza ama soo afjaridda gumeysiga ee Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Carabeed Shukri ayaa sidoo kale carabku adkeeyay baahida loo qabo in dhinacyada caalamiga ah ay si dhab u qaataan mas-uuliyadooda inay soo fariigeliyaan si loo joojiyo xadgudubka Israa'iil. Bayaan kale oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Masar Axad ayaa lagu xaqiijiyay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhegiisa Masar ay telefoon ku wada hadleen, iyadoo siisi uu muujiyey sida uga soo horjeeda war Israa'iil ay ku hanjabayso inay ku qaado Rafah iyadoo ay sii kordhiso digniinta ka imaanaysa Masar ee ku aadan qorshayaasha cusub ee doonaysa Israa'iil inay ku ballaadhiso dagaalkeeda Gaza. Masar iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda u dirtay wadamada Yurub si Masar ay cadaadeeda ay ka qabto si wadada xasuuqa falastiniinta ay ugu gudbiso. Sabtidii Shukri ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Norway Axmed Abu Sayed oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa sheegay in labada wasiir ay ka wada hadleen xaaladaha bini'aadamnimada ee kasii daraya ee Gaza iyo talaabooyinka lagu dhaqan gelinayo qaraarka gole ammaanka ee tirsigiisu yahay 2720 iyo in la hawlgeliyo hab ay kormeerayso qarmada midoobay si loo fududeeyo gargaarka bini'aadamnimada ee Gaza. Shukri waxaa kale oo la kulmay Joseph Borrell oo ah wakiilka sare ee midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, isagoo uga digay in cawaaqib xun ay ku yeelan doonto guud ahaan gobolka haddii ay Israa'iil bilowdo talaabooyin militari oo dhammaystiran oo ka dhan xuduudda Masar.
مدحونا دلقة مصر عبد الفتاح السيسي او جاي عقبدو كالدوغن او كتاقن او غوي باري اي دلقيس او لو داقو قزة يدو كدواد هل دبع افر مليون فلسطين اي كو روسيهين رفح او كو تال حدك قزة اي مصر سيكستانو قوتة يدو جران دادالة دبلماسيادة مدحونا اي دلقة مصر اي او جاي ارمو قدها او اي كسي درسون طي نعيب كحوقن اي اسرائيل اي كقبان شعبك مساردة waxaa soo baxay malawaal ku saabsan suurta galmada burburinta heshiiska nabadeed ee Masar ay la gashay Israa'il ee 45 sano jirsaday hadii ciidamada Israa'il ay gudaha u galaan magaalada Rafah Israa'il waxay ku adkaysanaysaa in magaaladu ay u adeegto sida dhufaysiyo oo Hamas way tahay in meesha laga saaro Masar waxay ka walaacsan tahay in dhulkeeda ay ku soo qulqulaan Falastiiniinta ku nool gudaha Gaza taasoo meesha ka saari karta gudaha qadiyada Falastiin مصر waxaa sidoo kale lagu wadaa in dabeyqada todobaadkan ee maxkamadda caalamiga ay ka qayb gasho doodaha siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqamada Israa'il ee dhulka Falastiiniinta ay ku gumaysanayso tan 1967 iyada weerarada dhimashada badan dhaliyay ee mareyga Gaza ay darisheen oo galayo bishii shanaad oo xidhiidha doodaha afka ah waa qayb ka mid ah ra'yiga la talinta oo qarmada madoobe ay ka codsatay مصر iyo gorsi horeysay laba qoraal soo badhigtay maxkamadda caalamiga ICJ waxaana la filayaa in dooda afka ay ka jeediso maxkamadaasi arbacada oo ku beegan 22-ka ee bisha February u dhawaasho Masar ee xidhiirka taariikhiga ee Mareykanka Gaza waxaa qaahira ay siisay door muhiim ah oo ku saabsan arrimaha gobolka marka laga soo tago in ay tahay dawladda carabeed ee ugu horeysay abid ee xidhiir la sameeyay Israa'il 1979-kii qoraalkaasi Masar wuxuu ku dhaleeciyay burburinta guriyaha iyo sidoo kale hantida Falastiiniinta iyo barakicinta xoogga qoraalkan Masar ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda dunida iyo sidoo kale diiday cadaadiska Israa'il iyo midabtakoorka Falastiiniinta ee lagu yiri qoraal ka soo baxay Masar dagaalka Israa'il ee Gaza oo bilowday 7 Oktoobar dalka Masar iyo Marabad waxaa lagu dheelciyay inay ka gaabsatay in si rasmi ah ay ugu biirto dalalka ay ku jirto Koonfur Afrika dacwadaha ka dhanka Israa'il ee maxkamadda caalamiga ICJ maamulka yuhuudda iyo marka lagu celiyay axaddii eedeymaha ka dhanka Masar oo uga sii daraya xasaraad ka dhexaysa Masar iyo yuhuudda warka soo baxay maamulka Israa'il ayaa lagu yidhi Masar waxaa dusha ka saaran mas-uuliyadda weyn ee dhibaatada ka dhanka amnigeenna muddo sanada waxay indhaha ka qirsatay tahriibinta shaqaalaha agabka iyo sidoo kale aqoonta argagixisada ee Gaza iyadoo raacisay waxay ka yimaadeen dhulka Masar iyagoo sii maraya Sinai in argagixisadu ay ku soo laabtaan Gaza marka tababar ciidan ay ku soo qaataan Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan haddaba xuquuqda Falastiiniinta ee Rafah iyo Gaza ma arki doona madaxweynaha Masar Siisi waxna ka qaban doona in ka badan taawashada dadka la gowracay iyadoo dunidu ay ka falcelinayso qaldanta soo taraysa ee ku aadan qorshaha Ra'iisul Wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo ku dhawaaqay in Rafah dhulka lala simo iftiinka hadda wuxuu ku dhacayaa Masar awoodda waqooyiga Afrika buu istaagi doontaa inay u ogolaato Israa'il inay xoojiso sidii qaxoontiga Falastiiniinta loogu qaadi lahaa gacanka Sinai ee masaarida waxayna ka dhigan tahay in qasa laga sifayn doono qoomiyad ahaan 2,300,000 oo Falastiina laguna bedelan doono in la dejiyo dad yuhuuda oo xag jira